ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa daaha ka rogay madasha arrimaha bini'aadanimada oo looga hadlayay samatabixinta dadka sida weyn ay u saameysay abaaraha ka jira guud ahaan dalka maamul goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya gobolka Banaadir iyo xubno ka socday deeqbixiyasha caalamka ayaa qayb ka ahaa kulankan kulanka intii uu socday ayaa si weyn waxa loogu lafaguray wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka iyo sidii gurmad bini'aadnimo loogu fidin lahaa dadka ku tabaaleysan meelaha sida weyn abaartu ay u saameysay madaxdii ka socotay maamul goboleedyada dalka ayaa ka warbixiyay xaaladda adag ay wajahayaan dadka ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamul goboleedyada ee sida adag ay uga jirto abaarta xilligan saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Qadiij Maxamed Diiriye oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay xilligan in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka ku dhibaateysan meelaha abaartu ay ka jirto waxaan rajaynayaa in madashaan ay ka soo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini'aadamnimo. Tii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka haddii aan qaar ka tilmaamo xudur iyo buulabarde waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwa la mid ah oo abaarad daran ay ka jiraan sida gobollada jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Waxaa lagama maarmaana marka inaan sameyno tallaabo nafurnimo ah oo aan ku badbaadinayno walaalaheenna Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladahaas isbiirsaday. Dhab ahaantii ma sahlana 7.7 million oo Soomaaliya oo dadkeeda ah in ay wajahaan cunno yari biyo yari. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee dalka, ayaa sheegay in xukuumadiisa ay ka walaacsan tahay xaaladda adag ay wajahayaan xilligan dadka Soomaaliyeed ee la xiriirta abaaraha ka jira dalka. Waxa uu ka dalbaday mudane Rooble in si degdeg ah ay uga jawaabaan deeqbixiyasha caalamka abaarta ka jirta dalka ee saameynta adag ku yeelatay dadka iyo dunyada. Saal la socotaan sanadkan. Sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka gaar ahaan xagga cimilada haddii ahaan leeda roob yarida dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kale fog ee dalka roobkii oo aad u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitarian-kii oo ina siin jireen wadamada deeqbixiyaasha donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqsiyah badan loogu gurmado meelihii hore ay ugu bilaawdeen abaaraha sida Jubaland oo mar hore ay ka bilaabatay Galbeedka iyo meelaha hadda ay ku jiraan sida South West Galmudug Hirshabeelle iyo Puntland dhammaan dalka dhan uu u baahan yahay marka waxaan rajaynayaa in aad ka soo saartaan statement Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaarta xilligan ka jirta meelo badan oo ka mid ah dalka taasi oo caqabad ku noqotay bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka. Colaadda iyo abaaro ayaa meelo badan oo dalka ka mid ah u horseeday cunto yari, daaqa iyo biyaha oo gabaabsi noqda. Inta badan dhul-daaqsimeedkii ayay abaartu saameysay taasoo sababtay dhimasho iyo barakac xoolo iyo deegaan. Iyada oo qayb ka ah baaq wadareed oo ficil ah dhowr tallaabo oo la taaban karo waa in la tixgeliyaa oo isla markiiba la hirgeliyaa fududeynta gaarsiinta gargaarka oo ay ku jiraan soo dejinta iyo dhoofinta sahayada gargaarka iyo saadka muhiimka ah iyo sidoo kale xawaaladaha joojinta kumeelgaarka ah ee shuruucda cusub ee xafiisada heer federaal ee bixiyaasha gargaarka ilaalinta amniga kordhinta taageerada saadka ee helitaanka iyo dayactirka kaabayaasha muhiimka ah ugu dambeyntii deeqbixiyaashii ka soo qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan isla markaasina ay bixin doonaan deeqda lagu samatabixinayo dadka ku tabaaleysan qayb ka mid ah gobollada dalka oo xilligan laga soo sheegayo abaar aad u daran Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV T
tendada fisioni magalada muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kamerada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.